mashruuca horumarinta dowladaha hoose ee JBLG ayaa maanta markii ugu horeysay laga daafuray magaalada Caarigaabo. Mashruucan ayaa waxa maalgelinaysa xukuumadda Soomaaliland, waxana ka soo qayb galay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha, wasiirku xigeenka arrimaha gudaha, agaasimaha waaxda dowladaha hoose ee wasaaradda arrimaha gudaha, maamulka heer gobol iyo heer degmo, iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Waxaana ugu horeynba ka hadlay mashruucaasina soo dhaweeyey xoghayaha dowladda hoose ee Caarigaabo Saciid Cumar Caab iyo maayirka degmada Caarigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur. Maanta waa taariikhdu tahay 12-kii bishii koowaad 2020-ka, waxaynu halkan u wangalaynaa oo ku daahfuraynaa mashruucii JBLG ee aynu inta badan sugaynay oo aynu maanta nasiib u yeelanay inuu ina soo gaaro degmada Caarigaabo iyo gobolka Sanaagba. Waxaanu rajaynaynaa inay wax badan uu inoo qaban doono. Waxaan ugu mahadnaqaynaa intaaba dacwad baanu wadnay, hanaloo keenaanu lahayn mashaariicda galbeedka fulay kulay inta badan mashruucana fuliyey. Intaase waxaanu sugayno aanu lahayn marka maal baleeda mashruuc baa la furaya galbeedka. Waxa la lahaa waxa Caarigaabo waxay ku maqan tahay, dee waxaanu ku maqnayn mashruuc baanu soo gaari waayey. Waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala inuu kiina anfac noqdo. Dowladdana waa ugu mahadnaqaynaa haddiina la soo gaarsiiyey. Boqor maxamed boqor axmed iyo jiif caaqil axmed kulukulle oo iyaguna halkaasi ka hadlay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa JBLG ee mashruucaasi oo muddo badan dee la dheeraysaday Caarigaabo lagu sugayey. Waxaan isleeyahay waa arrin dee kolleydiin soo kordhayo waxtara. Waan uga mahadnaqaynaa xukuumadda haddeer waqtigan shaqaynaysa waxyaabaha dee muuqday ee qabato. Runtii xooxdii hore haddii laga maalay iyo tiidaba haddii la wayska gabnacaana macaan bay noqonaysaa, waa daaysaay halloo safran leena. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa, idinku boorinaynaa, idin kula talinaynaa qodida dowladda hoose, ha ka caasisina casharada laydin dhigaye waxbarashada qiimo badane taa qaata. Agaasimaha waaxda dowladaha hoose ee wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Cali ayaa isaguna ka xog warramay muhiimadda mashruuca JBLG u leeyahay magaalada Caarigaabo. Waa barnaamij dowladda jamhuuriyadda Soomaaliland ay lacagteeda bixinayso, ay bixisay baa qayb ka midana oo ah tan maanta daahfurkiisa aynu halkan isugu nimi. Barnaamijkaas oo ah sida loo maamulo miisaaniyaddan loo kordhiyo, dhaqaalahan loo kordhiyo, dowladaha hoose dadkana loo gaarsiiyo adeega ay dowladaha hoose qabtaan. Barnaamijka markaa JBLG baa la oran jiray, wuxuu soconayay muddo ilaa 9 sanadooda. Wuxuu ka shaqeeyaa kor u qaadista aqoonta dowladaha hoose. Wuxuu kordhiyay barnaamijkani shaqaalaha dowladaha hoose ka shaqeeya iyo meeyarka iyo xildhibaanada waxay isla og yihiin bay ka shaqeeyaan. Qodob kale waxa weeye kaga duwan yahay shaqooyinka kale, miisaaniyaddu kordhiyaa. Wuxuu ku kordhiyaa dowladda hoose iyo dadka wax isku afkarta. Halka waxaan ku wadnaa aqoon kororsi ama koors ah 20 cisho oo isku xigxigta oo shaqaalaha la siinaya dowladda hoose iyo xildhibaanada. Waxa iyaguna hadalka isaga dambeeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Naasir Caydiid Maxamed, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Boos Mire Maxamed, iyo ku-xigeenka ahna kusimaha barasaabka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan. Waxaan u mahadnaqayaa run ahaantii waftida inoo timi ee wasiirada ah ee gobolka inoogu yimi ee mashruucan JBLG-ga wada iyo agaasimaha. Run ahaantii waydin soo dhaweynaynaa wasiir, mashruucaan aad ugu baahnay una badan doonaynay baad keenteen. Sida aad uga warrateenna ama uga warramay uu hal caldaal uga warramay, waxaa laynooga baahan yahay inaynu hawsha u kacno, waxbaranno, oo aynu ka faa'iidaysanno, oo aad gacmaha isqabsataan, oo aad ka wada shaqaysaan. Annagu waxaanu idiin jeednaa mashruuca hore loo sheegay ee JBLG-ga tababarkii horreeyey ee lagu tababarayay dadka sidii maxay ahayd ay looga faa'iidaysan lahaa ay u baran lahaayeen. Mashruuca arda waxaa ku jira macaash fara badan oo aydaan imika idinku fili karahayn. Marka mashruuca arda mashruuc haddii la saaro culays badan oo sidiisa loogu dadaalo laga faa'iido badan laga gaariyo. Meyerkana waxaa leeyahay muu gurin mashruucyo lama dhaqayo maama yare sanad walba u dhala. Sanad walba u dhala. Waxaanu maanta halkan ku daahfuraynaa mashruucan JBLG baa la yidhaahdaa. Waa joint program for local governments. Mashruuca waa wada ogtihiin muddo dheer baa la qaylinaya. Gobollada bariga ma gaalin, annaga nooma iman, annaga caynka
waxaa sala akhriyay mashruuc ugu yimid saaka weyn la jooga mashruuca tababarka nimka la idin sheegaya waa furihii lagu furiyay mashruuca waxa la doonayaa marka meeyarka iyo shaqaalaha kaliya ma iyo xildhibaanada ma saaraa mas-uuliyaddu macaa dadweynuhu inay hareeraha qabtaan baa loo baahan yahay oo lala shaqeeyo waayo cidda mas-uulka keliyeed waxba ma qaban karto dadaal badan inaad muujisaan baa loo baahan yahay waxaan inoo rajaynayaa mashruucu dambe oo gobol qaatay ama degma qaadatay inaanu inaga habsaaban Jaabir Saciid Cali Jaabir Bulshaawi Sahan TV Ceergaabo.